raggii hore wuxuu odhan jiray ninkii guursanaayo dhulkaa gelin leegaay haddii aad ka gaadhsii tiraa way ku soo gabi. Beri samaadkii waxaa jiray hab dhaqameed lagu xulan jiray gabdhaha xilligaasi, taas oo isallig u ahayd. Gabdhihii hore waxaa lagu dooran jiray ehelka dhalay, aabaha iyo hooyada iyo qoyska iyo reerkay ka dhalatay, ayeydeed awowgeed hayeydeed ayaa loo abtirin jiray. Maxamed Cali oo ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ayaa sharxay guurkii hore iyo qaabkuu ahaa. Gabadh marwaac oo gogol loo dhigto oo qabiil doono oo laga fadhiisto oo laisweydiiyo, raggii hore wuxuu oran jiray gabadh waa safaarad, safaarad heer qabiil ka dhalatay safaarad u ahaan jirtay oo lagu soo hiran jiray gabadh ina hebel meeshaas, caruurta abtigood, caruurta awowgood, caruurta waxaas. Haddana maanta waxaa jirtay maahmaaha iyo murti lagu hogo tusaaleyn jiray da'yartii xilligaas. Odaygii wuxuu yidhi saddex anaa jooga, saddexna wiilkaygaa jooga, saddex islaantaydaa joogta, saddexna gabadhaydaa joogta. Saddex anaa jooga, tala nin weyn, tag loon beeldayo, tanaad geel. Saddexna wiilkaygaa jooga, tala nin yar, tanaan lacageed, tanba waa naag. Wuxuu tusaaleeyay qiimaha dumarka Soomaaliyeed iyo sida ay ixtiraam u mudan yihiin mar kasta. Dhallinyarada maanta joogtaay furniinkiibaa batay, awalkii hore furniin ma jiri jirin, dhiib ma jiri jirin, gabadh lama xumayn jirin. War gabadha daayaa la dhihi jiray, gabadh ragoodmadha ma u dhexayn jirtay, lama xumayn jirin. Gabadh in la xumeeyo dhaqanka Soomaalida ka mid ahayn. Haddana maanta wax alla waxay rabaan gabdhii ku sameynayaan suuqa, suuqii waxay gabdhii ku sameynayaan. Ugu dambayntiina da'yartay xilligan ayuu kula dardaarmay. Marka dhallinta maanta joogtaay, dhaqankii Soomaalidaad baddasheen, diintii baad dhinac meel kaga dhacdeen, dhaqankii baad meel kaga dhacdeen, Soomaalinimada meel kaga dhacdeen, sharaftii Soomaali ay lahaayeen meel kaga dhacdeen. Dhallinyarada maanta joogta waa inay dhaqanka foosho xun ay baddasho oo dhaqankii hiddii aanu ahayn loo noqdo. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dadaab.